Shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo maalintii koowaad oo heer wasiirro ka furmay magaalada Istanbul ee ariga dalkaasi Turkiga sida warkan uu ka eegay wariyaha Ayub Aadan Hassan Mirtada saddexaad ee Shirweynaha madasha iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga isagoo shirku maanta ku furmay jawi heer wasiiraha oo Turkiga iyo dalalka Afrika ah Shirkan waxaa ka qayb galaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Saciid Xuseen Ciid wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdullaahi Abuukar Haaji iyada oo lagu lafagurayo iskaashiga iyo xiriirka Turkiga iyo Afrika ee dhinacyada dhaqaalaha waxbarashada caafimaadka warshadaha ganacsiga wax soo saarka beeraha horumarinta arrimaha bulshada iyo amniga Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa madasha la wadaagay mowqifka dawladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka xiriirka iyo iskaashiga Turkiga iyo Afrika iyagoo soo bandhigay fursadaha maalgashiga beeraha ganacsiga waxbarashada iyo warshadaha ee ka jira dalkeena iyo qorshaha lagu horumarin karo xiriirka mira dhalka ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa udub dhaxaad u tahay bundada isku xirta xiriirka waxtarka leh ee ka dhaxeeya Turkiga iyo wadamada Afrika waxaana fursadaheeda soo jiidashada maalgashiyeed kor u qaadaya habdhaca juqraafiyadeed ay ku taalo soo kabashada dhaqaale iyo amni ee dalkeena iyo sidoo kale kheyraadka daahin ee cagaagaha badaha iyo bariga Soomaaliya Shirkan ayaa waxaa la filayaa inuu qodobo muhiim ah ay ka soo baxaan Yub Aadan Hassan Somali Cable magaalada Muqdisho